tan labaad waxa weeye qurbo joogta fariin baan u dirayaa oo ah tan ugu horreysa waxa weeye haddii aad deegaanka ka timid aad aaminsan tahay wixii kuu qufulnaa awal hore taa iskiil anagaa joogna meesha waxa weeye waan soo aragnay meelo badan baan soo marnay kaalkacayaan tagnay nuugaal baan tagnay ilaa eel baan tagnay runaantii meeshaani waxa weeye meel nimco taalo maxaa la dhahaa waxbarashadiina waa taallaa haddii aad rabtid in dadka qurbaha jooga ay badankoodu aadaan california iyo florida iyo meelahaas vacation u aadaan garacad baa halkan jidin jir dheeraadya waqtigiina geliya maxaa la dhahaa ilmaha keena ha isbartaan ilmahayga maanta waa waxaanu ahaa anigu inaan horta in soo barto aniga abtiyaal adeera la ii yahay marka anigoo dhaqan celisa ma rabo ilmahayga inaan keeno markaan dadka barto ma ku celin doonaa shaal keeni doona ilaah diraado marka maalgashada dhulkiina maxaa lahaa haddii aad dhul ka gadatay meesha imaada dadka booqda waxyaalaha ugu badan oo adduunka lagu kala hormaro waxaa ka mid ah tourism industry khasab maaha qofka inaad bad tagtid oo aad meesha ku sabaadatid laakiin caragadiskaas a imaanaysid adigana wax baad ka faa'iidaysaa ummaddii meesha joogtana wax baad u faa'iidaynaysaa sidoo kale dhallinyarada wax soo bartay xagga qurbaha jooga imaada once a month bishii hal mar haddaad timaadiin sidoo kale xataa hal laba maalmo haddaad tahay waxbaad soo kordhinaysaa jaamacadda imaada soo booqda istaalka haddaa caafimaadka aad ku takhasusay istaalka ka shaqee sidoo kale ugu dambeyntii waxgaradka iyo dadka maamulaha magaalada jooga degmada iyo khaasat ahaan aan meelaha aan ugu badanahay dad badana waxaa jira runaantii aad iyo aad dhul u gatay dhul baa la gatay qurbo joogtay u badan yihiin waxaa malayna cali saciid iyo arrintan ka shaqeynaya anigu waxaan jeclaan lahaa shaqsiyan waa fikraddeeda deegaanka haddii aad dhul ka gadatay ama aad ku leedahay dhul aada dhisan taxiga inay bixiyaan sida jaamacadda loogu bixiyo iyo waxyaalahaasoo kale looga soo saaro canshuurta waa in la bixiyaa qofka hadduusan awoodin waa la garan karaa laakiin haddii aad leedahay meesha adduunka o dhan waa ka socotaa haddii fiiri haddii aad joogtid maraykanka yurub haddaad joogtid guri aad leedahay xataa gurigaas boqolkii boqol haddaad bixisay adigu aad iska leedahay dowladdu waxay kaa rabtaa canshuur inaad bixisid taasna waxaa lagu kaliyaa waxbarashada caafimaadka jidadka iyo ammaanka lagu hadayaa taasi deegaanka u dhaafaya waa haddaan ka xoog gudbana halaga raal noqdo laakiin waxaan aaminsanahay maxaa la dhahaa dhaqaalahan la aruurinayo mar walba leya iskuulka halaga bixiyaan ardayda waa laga tegi karaa taas dikadan soo socoto mashruuc badan baa ka soo socda ha laga faa'iidaysto badda iyo xoolaha livestocks maaha ha waxaan jeclaan lahaa sidoo kale lagu soo daro beeraha sidoo kale agriculturka insha allah diraado taasna waa ka shaqeynaynaa ilaah du yiraahdo waxaa weye jaamacaddan ka soo qalinjabiyey washington university ayaaba adduunka ugu haysatay number one institution ah taasba noqota saala oo aan isku dayna inaan sameyno abaarahan si looga bixi lahaa loo gudaha dhinoodo waan soo aragnay meelahaas gulubna waa maqasheen caradhan oo magaalo ahaan jiray haddirtaan aasantay runaantii ardayda laftigooda oo waxbarashada ku jira waxyaalaha laydin ka rabo waxaa ka mid ah ha ku ekaanayna meeshan haddana waan ka hadla kuwa ku soo celinayaa ka qayb qaata waxaa farxad weyn ii ahayd aniga shaqsiyan facebookana waxaan ka ahay jaamacadda maamulaan ka ah marka waa la socda wixii bejka waa ku jiraa xilliga covid 19 uu jiray corona uu jiray kaalintii waan ka qaadateen xagga dhinaca caafimaadka waa la socday waa la sheergareeyay dhallinyaradan iyo dadkii siyaar la joog waan u sheegay waxqabadkii waa u jeedin muuqda jaamacadda waa la dhisay waa socmaa dhallinyaradii ardaydii waxqabadkooda ujeedeen ugu dambeyntii raantii aad baan umaoodin mahadcelinayaa si fiican ayaad noogu soo dhaweyseen injineer tahliil iyo doctor sadiiq si fiican ay noogu soo dhaweeyeen wixii qurbo ka imaanaya raggaas ha la xiriiraan waxaa waye waa tourist guide aad iyo aad u qiimo